Waakan waa u soo dhawaaday. Waa libaaxa nooca loo yaqaan Puma. Waxaa haatan maraya halkan xilliga. Waxaan u indhaandheynayaa meel uu ku gabado maadaama halkan uu joogo qof bini'aadan oo cabsi badan ka qaaday. Waa mid nasiib badan way heshay. Waa mid dhadiga hore ayaan u aragnay oo inta badan midda dhadiga ahi way ka madax yar tahay. Mid kale waatan waxaysan ka dhagaysanaysaa islamar ahaantaasina eegaysaa bini'aadankan aanay hore u arag. Waatan waxay maraysaa halkani inta badan mid ma aha mid dadka ugaarsada oo khatar badan. Waxaanu ka baranaynaa inuu ka duwan yahay libaaxyada caadiga ah ee naqaano, jismi ahaan uu ka yar yahay, sidoo kalena waa ka yar gaaban yahay. Waxaan taa ka baranaynaa inuu deegaanku saameeyo xayawaanada, haddii uu yahay libaax iyo haddii uu yahay xayawaan kaste oo kale. Waa mid aad u qurux badan. Waatan waxay dhaqaajinaysaa dubkeeda. Waxaanu ku tarjumi karaa dareemayaasheeda iyo wax maskaxda ku jira. Waxay u muuqataa mid aan cabsan ahayn. Inta badan libaaxu dadka waxa uu la sameeyaa eye contact ama indhaha ayuu indhaha u saaraa. Waa mid aan haba yaraatay wax cabsihii ku jirin, harkiisa ayay haatan taagan tahay kuna beegan cagihiisa. Waa mid qurux badan oo aad u xiiso badan. Waxaanay aagan ka cuntaa waxyaabaha soo caarida, balse maanta indhaheedu waxaan moodaa inay ka lashan yihiin halkan. Waqtiyada xagaagii waa meel qurux badan, wax dhalaala biyo badan, sidoo kalena libaaxa Puma wuxuu ugaarsadaa xataa shimbiraha, midkaasi ka mid tahay gorayada iyo xurubadeeda. Waa goob aad u kheyraad badan, xataa waxay ugaarsataa mararka qaarkood bakaylaha, midkaasoo lagu sheego mid aad u dheereeya. Khayraadka halkan waa mid tiro badan sidaan hore u xusnay, balse ilmadeerka geela ayaa ah midka ugu qarada weyn leh, midkan oo geela jismi ahaan u eg. Waa qaar rabshad badan kuwa labi, labada toddobaad ee u horreeya xagaaga iyaga ayaa isdilaya. Waa iswajaasayaan, istareynayaan, sidoo kalena guntaha ayaa isqabanaya sida geela. Haatan Puma indhaha ayay ku haysaa, walow ay habeenka ugaarsato haddana wixii dayacan iyadu ma dayso. Waa qaar aad u feejigan gonakos ama ilmadaarka geela, inta badan waxay daaqaan meel bannaan, halkaasoo ay ka arki karaan cadaawgahooda iyo sidoo kale libaaxyada Puma. Kuwa dhalanaya waxay cagahooda u maalayaan si degdeg ah. Waa qaar feejigan oo islamar ahaantaasina waa cajaayib abuurtooda. Thank you.
waxay si fudud bartilmaameed ugu noqon karaan kuwa yaryar ee booma, isla mar ahaantaasina way feejignaan dheeraada iyo meel bannaan la geeyo. Waxay u kuurgelaysaa way qaadaysaa Gonakos. Toddobaadyo dhowr kadib, Buuma waxay u muuqataa mid rumaysanaysa bini'aadamka, isla mar ahaantaasina aan cabsi badan ka qabin kamaramaanada iyo kuwa filim qaadayaasha. Dhagaha ayay kala socotaa xagga dambe. Waxay isqabsata digniinta, way isu digayaan, waxaanay doonayaan dhammaantood inay badbaadaan. Midanina waa midda xayawaanad ku kala duwan yihiin. Waxay si yaroo fudud uga tallaabayaan xadkooda iyaga u gudbaya xadka loogu talagalay idaha ee qaybiya beerta, midkaas oo inta badan gaaban. Maanta Buuma waa la fahmay, isla mar ahaantaasna waxay jeceshahay inay ka daba gudubto. Waxaa badanaya fursadaha ugaarsadayaasha. Waxay meel dhow ka aragtay qaar ka mid ah idaha ama laxaha Buuma, waana fursad kale oo dahabi ah. Waa sharci darro in la dilo, isla mar ahaantaasina la ugaarsado libaaxa dalka Chile, balse mararka qaar way iswaajahayaan xoolo dhaqatadan iyagoo ka difaacanaya idahooda ama laxahooda, kuwaas way ku qabsato. Aydu waxay ka caawiyaan ama ay ka saacidaan qoysyada dhaqda laxaha ama idaha inay eryadaan libaaxan, isla mar ahaantaasna halka uu galaba ay ka daba galaan. Ha ha ha!